waxa gelinkii dambe ee maanta ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa in dad shicib ahi ay boobaan kolayadii qaadka ugu waaweynaa magaalada Hargeysa isla markaana dadka boobay qaadku ay ka biyadiideen qiimaha ama sixirka lagu gadayo qaadka oo la kordhiyay telefishinka caalamiga ah ee SDN TV ayaa wareysi gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah shaqaalaha faraska oo ka waramay sida ay wax u dhaceen saxmadliyey kaadoon far badan adugu ay dhiliyeen marka waxay doonayaan galbeed Itoobiyana qaad kamay maato bakaraasa qaad ku yidhay istaagay mugu buuqiyo khalaasa ka yiri jiraan qaad kana waxaa siinayna matal qolaya farta badan siinayna rubaa boolina tan siinayna waxa keenay dadka sidweynaha waxa ku jira shirkad tuuga boob dooliyey iyo qaar maxay ahay qaraasato xibsanaysiin isku dhex jira dadku marka qaraasatadii iyo dadku ay tuugtii waska soo max galay markaas saasaa tagay sixirkii qaaliga ahay dadku boqolyaha afartan laatigii ku iibsanayeen iyo qaadkii markii dambe la yidhi boqol looga dhigo ayay ku tiri qaraasa markaas axmadii tuugtii baa soo iskashay marka aduu baxsaa usii badan muu dhexday nabaro yar iyo wax la ishiid iyo buuqiyo wax la caasanahay iminka saxmadii way kala degitahay qaadkii boqol baa la sinayaa dadkii way ka jabinay dadku way soo qulqulayaan buuqu marka dhacay kadib ayaa qaadkii hoos loo soo celiyay ayaa qaadkii hoos loo soo celiyay haa marka halkiisii horay buu haystaa qaadku waa hawsha way kala socotaa oo isku dib u dhacay dadweynihii caadiga ahaa markay buu meelo sameeyey waxa dhacay dad camal ahaa iyo dad tuugo magaalada joogay inaysa soo wada urusada la ishiido sidaa daraaddeed buuqii farabto hadaba markii dambe xoogaa buuqi dadku socday meesha ciidamadii amniga yimi wuxuu waa la kala dareeyey dadku haddii wax diidayaan qaar iyo bariis iyo sarif kacayba iyo dollarka milyanka iyo boqolka sii socdaba sidaa inta loogu mudaharaado macal tuugtoo bobtalanano ugu dambeynta kulli waxaad joogtaa kolayga faraska ugu dambeynta macaamiisha maxaad ugu baaqaysaa idinku xidhan macaamiisha kastamaradeeda waxaanu sheegaynaa waqti baa keenay tan dhacday waad ogtihiin shirkadeedu ay tahay shirkadda mar walba waxay keentaa ay ka jaban yihiin waxay dadka kala keenaan marka halkan lagu siisanayo qaadkii 8 anagoo waxaan siinaynaa 7 mar walba waxbaan ka hoosnaa laakiin maanta waqti baa keenay waa markii koowaad ee arrin noocan oo kale ah ay ka dhacdo magaalada Hargeysa. Waa Mustafa Axmed Samakaab, wararka SDN TV gudaha magaalada Hargeysa.